waxaan doonayaa inaan idiin iftiimiyo xaaladda gobolka saaxil maanta ka taagan dadkii ku noolaa ay kulligood bacadka dibadda u soo baxeen oy naftoodii ka quusteen dowlad la'aan daraaddeed ay dibadda u soo qaxeen ay booyadaa biyaa kareysteen oy ka wada baxeen dekeddii iyo magaaladiiba macal odayaashoodii macal shaqaalihii iyadoo mas-uuliyad darradii xukuumadda ku guuldaraysatay inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo dekedaheeda ay u dhaxayso waddo oo ay iyadu hagto ayaa waxay u kala baxday intay lacagtii qaadatay dad cadowga oo afkiisu soo gelisay oo iscunaya oo laysku diray oo qolba qolo waxu sheegtay dabeedna waa lasoo kala booday dabeeddaa looga soo yacay meshii dabeeto guuldarada caynkaa leeg baa dhacday maanta dadkii oo dhami dabeeddu u soo baxay wax dagaali ma jiraan iyagoo silmiya oo sheekh iyo shariif bale ayay dabeeddu u soo baxeen arrintaasna waxa dhaliyey dadkii mas-uuliyadda watay dilaaliinta ahaa ee dhulka iibinayay ayaa si fudud oo qiimo daran intay lacagtii u qaateen u kala baxay deedna waa laysku dhacay waa la kala yaacay guuldaradaasaa meeshay ka taageen marka dee xaaladaasi meel adag adag bay maraysaa kacdoon weyn oo la qarinayo baa dhacday dowladduna way ogtaysaaka waxaa la leeyahay dhexday sii socotaa oo way ku sii socotaa laakiin dadku wax dhagxano ma sito wax alla wax dhibu wadaana ma jire banaanku bakayle qalad baa ka dhacay de xaaladdu halkaasi maraysaa guuldaradaasaa dhacday way ku fashilantay way ku guudaraysatay inay halkaa ku dhammaanaysaa baanan u malaynayaa aanay wax dambo qandaraase iyo maxaan ku dhahaa shaqo ka soconaysa inna aanay jirin oo halkaa ay ku dhammaanayso xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa inay si degan dadka ugu tagto oy u caddayso inuu qandaraaskaasi burburay oo waxba ka jirin ha u caddaysa dadka waanay ka muuqataa inay saa uga dhacday baashi oo qandaraaskaa lagu guudaraystay oonu dib u shaqaynay ayaa anugu caqligayga waxaa ii muuqda inuu fashilmay halkaas dadkaasi waxay diidanayeen dadkii shaqaala ahaa oo dad cadowga lagu sii daayay oo lasoo baray baray lasoo tashkiiliyo dadka loo khaarijiyo la baray ayaa loo kala baxay dabeedna dharaar ma sidii hadal cusub loo odhanaya ilaa beriaad tegaysaa ama saadan baad baxaysaa ayay gadoodeen oy qalabkii tuureen ay ka baxeen dabeedna keligoodna ma ahayna waa taa isdaarantay maantana waaba xidhantay dekeddu sideedaba